wadayaal, waa qaybteeni dambe wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba war aad naga barateen kol walba. Dabcan waa 2 bisha Abriil ama 2 bisha 4 2018, waa maalinimo Isniin ama habeennimo Isniin oo sii baxaysa ee daawadayaasha qiimaha leh. Qaybta labaad aan ku bilaabay dagaal culus oo faraha lasoga gubtay ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Srinagar ee dalkaasi Kashmir, qaybta Hindiya maamusho. Dagaalkan ayaa wuxuu ka dhashay kadib markii ciidamada dalkaasi Hindiya ee sida militariga u tababaran iyo koox markaasi halkaasi ka dagaalanta oo ka halganta ay foodaystareen. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen 12 kamid ah xubnihii dagaalka lagu qaaday oo iyagu ahaa kooxo markaasi u dagaalama in maamulka Kashmir la siiyo madax banaani ka madax badan dalkaasi Hindiya. Dagaalka ayaa goordam waxaa ku soo biiray boqolaal kamid a shacabka Kashmir ee dhinaca Hindiya maamushee liraan Srinagar, kuwaasoo ku qasbay ciidamada dalkaasi Hindiya inay dib u gurtaan dadka dagaalka ku soo biiray oo iyagu ka yimid deegaanada la yiraahdo deegaano badan ayaa oo ay ka mid yihiin deegaanka la yiraahdo Diangam, Dragan iyo weliba deegaanka kale yiraahdo Kashodar oo dhammaantood ka tirsan Srinagar, ayaa waxay ku dagaalamayeen waraf iyo weliba shimbiralaayayaal iyagoo markaasi si xoogan dagaal ugu qaaday ciidamada. Hase yeeshee ciidamada dhankooda ayaa iyaguna adeegsaday rasaas nool iyo waraf, islamarkaana waxaa halkaasi ka dhacay dagaal faraha lasoo gubtay. Taliyaha aagaas ee linkaleya Siwaan Prakash Bani ayaa sheegay in dagaalku uu ahaa mid qaraad, islamarkaana 8 kamida ciidamada dhinaca ciidankooda ay noqdeen wax la dilay wax dhaawacmay, halka 12 ka tirsan kooxii wax iska caabinta la dilay. Wuxuu sheegay in dagaalka ay sidoo kale taageero buuxda ay siinayeen buur xubno dhinaca mukhabaraadka oo dalka Pakistan ka tirsan. Sidoo kalena waxa ay arintu cirka isku shirartay kadib markii dadka markaasi Kashmiriinta ah ee qaybta xukunta Hindiya ay banaanbaxyo isqabsadeen dhammaan gobollada dalkaasi ay ka mid yihiin magaalooyinka Jammu, waxaana la arkayay boqolaal dadka oo ku banaanbaxay islamarkaana gubaya calanka dalkaasi Hindiya oo dalbanaya in dalka Hindiya ay xornimo siiyaan islamarkaana ay uga baxaan dalkooda. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa wuxuu sheegay in ilaa iyo iska hormaadyadu ay bilowdeen bilihii u dambeeyay sanadkan ay 100 ruux oo rayid ay dileen ciidanka Hindidu. Sidoo kale waxaa la arkay ciidamada dalkaasi Pakistan oo dhaqdhaqaaq xoogan ayuu ka sameynayaa xuduudda ayaa waxaa ku sugan ku dhawaad 1 milyan oo ciidan oo labada dal ah, kuwaas oo ah goobaha ka mid ah goobaha adduunka ugu khatarta badan, iyadoo marinka loo yaqaano the line of control uu yahay mid xasarad xoogan ay ka taagan tahay. Ciidamada Hindiya may faragelin dagaalkii maanta iyadoo weli uu dagaalku si xoogan sii socdo. Dowladda dalkaasi Hindiya ayaa looga digay haddii aysan casiiso dadka qaybta Kashmir ee Srinagar, intaas ay u sahlayso Pakistaaniyiintu inay adeegsadaan dadkaasi islamarkaana si xoogan ay u howlgeliyaan. Dadka reer Kashmir ee dhinaca Hindiya ayaa aad u taageersan jabhadan haatan wax iska caabinta ee ka kacantay halkaasi, iyadoo dowladda Hindiya ay ku eedeyso Pakistan inay jabhadaasi tababar heer sare ah oo military ay siiyaan ciidamadeeda iyo mukhabaraadka la yiraahdo ISI. Halkaan nagala socotaan waa Hurufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida, haatana Shiinaha iyo Maraykanka oo dhibaatadii dhinaca dagaalka iyo weliba halkii isla joogay. Shiinuhu wuxuu soo saaray in alaabaha uu soo saaro Maraykanku gaar ahaan 128 nooc oo alaabta Maraykanka ay saarayaan 125 ku dallacayaan cashuurta laga rabo ayagoo ka argoosanaya bay yiraahdeen, kadib markii Maraykanku tallaabo noocaas oo kale uu saaray naxaasta iyo weliba waxa loo yaqaano birta ee dalka Shiinaha ka imaanaysa. Waxyaalaha sida gaarka ah loo qaaliyeeyey ayaa waxaa ka mid ah 2 shay ee ugu badan ee Maraykanku u diro Shiinaha oo kale ah doofaarka iyo khamriga la yiraahdo wing, waxaana la sheegay in 2 shay ay noqon doonaan kuwo $3 bilyan oo cashuur oo dheeraada la duldhigo, iyadoo taasi ay u dhiganto lacag xoogan marka loo eego sida Maraykanku u rajeynay. Wasiirka dhinaca dhaqaalaha ee dalkaasi Shiinaha ayaa sheegay inuusan dooqa ahayn Shiinaha dagaalka dhinaca ganacsiga, balse ay ilaalinayaan wuxuu ugu yeeray danaha qaranka ee dalkooda, islamarkaana ay Maraykanku 2 jeer ka fikireen waxa uu ugu yeeray dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee ku baaqeen. Waxay sheegeen in Maraykanku wajihi doono khasaare xoogan oo dhinacaasi ah maadaama Maraykanku uu yahay dalka ugu badan ee doofaarka u dira, hilibka doofaarka u dira dalkaasi Shiinaha. Sidoo kalena waxa ay dowladda dalkaasi Shiinuhu ka digtay in ay tallaabooyin cusub ka qaadi doonto dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka iyo weliba shirkadaha dhinaca elektroniga ah ay ka mid yihiin shirkadaha dhinaca kombuteraadka sameeya iyo kuwa kale. Waxayna sheegtay in dagaalkan uusan la gara doonin bay raadeen cid ku guuleysan doonta, balse
شنو وصل هيسن بيري هادين وحيقول يا رين اختيار كلا وانا هين إني كفل عليا أنا رنتاس هل كان تقدر وانا صنع وهرفض ميديا هاتنا أفريقيا ذلك بوتسوانا ذلك بوتسوانا أيا وحلو داري مدحويني عصب مدحويني مكتوسي مسيسي أيا نقضي مدحويني شنات ذلكاسي كم إذا ذلك أفريقيا وقولنا قالها ينو مرادية طفيعا إكويا لقارد أفريقيا dalkan ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Nicolas Jiri Ayn Khama waxa uu iska cilsilay ama uu jagada ka fariistay kadib markii ay dhamaatay 10 sano ee sharciigu u ogolaa inuu xilka haysto waxaana 18 bilood ee asaga xilka uga harsanaa madaxweynaha hore haysa doona ama qabsan doona madaxweynaha masiisahan cusub ee lagu dheeriyay magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Botswana qodobad uu ka jeediyay halkaasii madaxweynaha cusub ee Botswana Mokgweetsi Masisi ayuu wuxuu sheegay in uu dhibaatooyinka ay wajahayaan reer Botswana wax ka qaban doono ay ka mid tahay buuri dhibaatooyinka shaqo-la'aanta xoogan ee dhalinyarada haysata macalu waxa uu ugu yeeray faqriga iyo dambiyada cudurka HIV AIDS ka iyo waliba wuxuu ugu yeeray khamriga oo si daran wadankaas looga isticmaalo iyo daroogada iyo sidoo kale wuxuu yiri dhibaatooyin xoogan oo dhalinta dalkaasi ayagu ah dadka ugu badan haysta sidoo kale wuxuu sheegay in uu sidoo kale dhibaatooyinkan uu si dhow u qaado doono kadib dhaartii la dhaariyay kadib mid ka mid ah dadka darasa arrimaha dalkaasi ayaa wuxuu ku tilmaamay in madaxweynahan ay hortaalo dhibaatooyin xoogan iyadoo laga yaabo wiiray in siyaasadii Ayn Khama oo ahaa madaxweynihii asaga uu xilka ka qaaday xilka kala wareegay ee ku xigeenka u ahaa uu raaco hasay shucuu sheegay in tubtaasu aysan wax badan tari doonin doorashada soo socota ee dalkaasi ka dhici doonta October 2019 Botswana ayaa waxay ka mid tahay dalalka Afrika ee ayagu qaniga ah iyadoo ka mid ah dalalka adduunka ugu badan ee soo saara diamondka waxaana tan iyo intii xurmada ka qaadatay dalka Britain 10 sanoad ka hor dalkaasi waa mid degan oo in badan oo dalalka Afrika dhibaatooyinka ka dhacay aysan saameyn isla markaana waxaase dalkaasi la degay musuqmaasuq iyo waliba arrimo kale oo lagu eedeeyo hase yeeshee wuxuu ku jiraa dalalka ugu dhaqaalaha badan ee qaarada ku yaalla kolka laga tago dalal ay ka mid tahay South Africa halkaan naga daawana sanna warfadi media warkii ugu dambeeyay dunida iyo qodobada dhinaca diblomaasiyadda dawadayaal haatanna yahuudda iyo turkiga waxa kala haysta madaxweynaha dalkaasi turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa weerarkii dhinaca afka abid ugu daraa ku qaaday dalka yahuud Recep Tayyip Erdogan ayaa qodobad uu u jeediyay ama uu ka jeediyay gobolka Adana ee dalkaasi turkiga wuxuu ugu yeeray dalka yahuudda ama xukuumadda yahuudda inay tahay xukuumad argagixiso asagoo markii hore ka jawaabayay hadal qoraal ah oo soo saaray madaxweynaha wasaaraha yahuudda Netanyahu oo hadalkii hore ee shalay ee uu cambaareynta kaliya ku sugnaa ee dalkaasi Turkiga ka soo yeeray uu kaga jawaabayay kaaso uu Netanyahu uu ku eedeeyay madaxweyne Erdogan in ciidamadiisu ay si aan kala sooc ahayn u duqeyeen deegaano ay ka dagaalamaan kooxaha PKK iyo YPG ee Syria iyo waliba Iraq aysan ahayn inuu soo afka la soo galo wuxuu ugu yeeray ciidamada ugu niyadda wanaagsan ee gobolka oo la jeedo ku yahuudda waa Mr. Netanyahu ayaa haatan waxa hadalkaasi uu ka dhashay arag ka timaada Mr. Tayyip Erdogan oo ugu yeeray in uu yahay ninka adduunka ugu doqonsan isla markaana uu yahay qofka adduunka ugu jilicsan Mr. Recep Tayyip Erdogan ayaa ugu yeeray Netanyahu inuu yahay nin jilicsan isla markaana kaliya la dhiil gareeya ama dhibaatooyinka buur dumarka iyo ciyaalka iyo dadan hubaysnayn Mr. Erdogan ayaa wuxuu ka digay in hubka nuclearka ah ee uu isku haleenayo wuxuu yiri Mr. Netanyahu uu maalin dhow noqon doono mid aan shaqeynayn wuxuu yiri waxaan sugnaa dhamaadka maalmahaaga iyo wuxuu ugu yeeray xukunka doqonimada ah iyo jileeca baahsan ee hoggaanka aad u haysid oo aad ku faanaysid buuri inaad haysatid hub nuclear waxaa jiri doonta buuri maalin dhow in hubkaas uu shaqeey waayo isla markaana gacmihiina laga gurto ayuu ka digay Mr. Recep Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale wuxuu ugu yeeray in dagaalka ciidamada Turkiga ay ku jiraan uu tusaale u yahay kadib markay galeen magaalada ugu weyn gobolka Afrin sida loo soo dhaweeyay ciidamadiisa isla markaana loo marxabeeyay isagoo sheegay in aysan ciidamadiisu weliga dhagad ku jiidin ruux shacaba wuxuu sheegay in ciidamadiisu ay yihiin ciidamo sharaf iyo cise leh kolka ay ka dagaalamayaan meel kasta adduunka ku saabsanna ay u diraan si ka madax bannaan buuri siday ay u dagaalamaan ciidamada uu ugu yeeray inay sida baxalnimada iyo fulaynimada ahay dadka u laayaan Mr. Recep Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale wuxuu ka digay in xukuumadda dalkaasi ay loogu yeero wuxuu ugu yeeray dal balse ay tahay buuri state argagixiso oo sida uu sheegay
رجب طيب أردوغان أو هذا كيس عرب بهسن أي مركزي بهسي أي وحوصيده كله وقبا قي دتك ريال فلسطين إن أي صبر كبديان يعني استمر كانا أي مال مدهو حالته إسبدلي دونت وحو سيدو كلا مستر رجب داي أردوغان مردنك كلا عديي إن عيدن كيسو أي دوان سو أفتري دونان هالقلقة يكوضان سيريا إسلامر كان أي نبادية دونان دوان قوبها يقبسدان رجب داي أردوغان أيا شاقي إنو ولي حسوستو تاريخ دلو إسرائيل هالكاسي وحونا شاقي إن ساندك كوني يساقال بغلي فرتين سيديد دي وياهي مدلو إسلامر كان أي وحوال بادب أو بلا بكران سيدو كدقي داو داي شاقي ماله فلقين توررك إيا دنيعة مركاسي لو ذاكست أصحابتنا وحقينا تنين تنساركي دونه أمان الله.